wanaagsan waxaan ahay safa cusmaan ku soo dhawaada warka habeenay telefishinka shub ee luqada badaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare kuxigeenka dalka oo kulan la qaatay wakiilka dalalka geeska afrika dagaal u dhexeeya macawisleyda iyo al-shabaab oo dib ugu qarxay gobolka hiiraan shacab guryahoodii la burburiyey loona sheegay in beddel la siin doono oo ilaa hadda saaxiib la ah dhaxanta senator saciid siyaad shirwac oo sheegay in galmudug ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah soomaaliya oo ka mid noqotay guddiga fulinta ee baarlamaanaadka afrika qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed aan ku bilaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya saalax jaamac ayaa kulan la qaatay wakiilka dalalka geeska afrika u qaabilsan hay-adda IFC oo loo soo gaabiyo ameena ariif oo ka mid ah hay-adaha hoostaga bangiga adduunka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshada soomaaliyeed laga taageero dhinacyada maalgelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyada oo qayb weyn ay ka qaadan karto shaqo abuurka iyo xoojinta dhaqaalaha dalka dagaal u dhexeeya macawisleyda iyo al-shabaab ayaa dib ugu qarxay hiiraan xilli shalay ay in ka badan 20 qofood ku dileen tuulada afriidood ee duleedka magaalada beledweyne sidau warkan ku faahfaahinayo cabdiqadir cabdiraxiin wararka ka imaanaya gobolka hiiraan ee maamulka hiirshabeelle ayaa waxa ay ku soo warramayaan in dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka macawisleyda iyo kooxda al-shabaab oo maanta ka qarxay qaybo ka mid a gobolka hiiraan maleeshiyaadka macawisleyda oo ka ambabaxay degmada jalalaqsi ayaa wararku waxay sheegayaan in dagaal culus ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen al-shabaab oo ka tirsan gobolka hiiraan khasaare xooggan ayaa soo kala gaaray labada dhinac waxaana jira dhimashiyo dhaawac sida uu shabeelle u xaqiijiyey abaanduulaha ciidanka macawisleyda ee gobolka hiiraan waxa uu sheegay in saaka waaberigii hore ay ka warheleen goob ay ku sugnaayeen al-shabaab isla markaana ay ka abaabulayeen weerar kadibna iyagu weerarka ay kala hormareen isagoo intaasi ku daray inay maamulayaan dhammaan deegaanada ay al-shabaab ku weerareen miisiyaadka al-shabaab iyo khasaare aan gaardinay haddaan kaa warbixiyo waxa waa qolo nabadgiid ah oo dadkaba marka hore dagaal ku waday haddana waxyaaba la dhowro karin samaysi macal caruurtii inay qoorta ka jarto oo jannada ku galaynaa taagan ma garatay waan gartay marka yacni waa baacsigoodaan aadnay iyagoo meelahan oo doomin meelahan ku xiran inay ka gudbaana rabaan ilaa iyo meelahan raadigoo joogo annagoo raadinayna oo daba soconno aanad la kulanna ma garatay waayahay ma dagaal baad qaadeen mise idinkaa dagaal la kulmay haa dagaalaa ku qaadnay dagaal adagaa ku qaadnay weliba si fiicanaan dabka uga dhumannay annakana alxamdulilah ilaahay waxba naguma gaarsiinin dagaalka halkee buu ka dhacay dagaalka wuxuu ku dhacay meel la yihahda isaga meeshaada libi weyne ay leeyihiin iyo meesha waxaynu dhowdahay meesha degmada buugeyn ma garatay waayahay marka idinkaa dagaal ka qaaday oo meel ay shabaab joogeen baad weerar ku qaadeen waayahay maxaa khasaare oo aad gaarsiiseen shabaabka aad weerarteen wallahi kulle waxaa khasaare oo gaarsiina aniga waan iyna un socdaan oo wado socdaan helnay xabadna waana israsaasaynay hub culusna waa ku furnay marka calaaya xaal hadda sida wararka aan ku helnay waa un waxna waa ku dhinteen hadlay waxna waa ka dhaawacmeen laakiin annaga xagga khasaaraa waxna soo gaarin male waa nabad qabnaa deegaanadii aad shabaabka kula dagaalanteen oo aad ii sheegtay inay laba deegaan gaarayaan hadda ayaa jooga oo maamulaya adiga ilaa iyo saacado meesha waa joognay oo ilaa iyo saacado abbaaro adiga ilaa laba saacamal deegaanka waa joognay waa un ku haysanay halkay dabana meesha waaba meel iska fuga ahayd waa iskaga soo tagnay ma garatay dadka aana aqoon gobolka hiiraan deegaanadan hadda aad shabaabka kula dagaalanteen jalalaqsi bay hoos yimaadaan soo maahan haa jalalaqsi bay hoos tagaan degmada buurweyn iyo jalalaqsi intuu dhexayso waayahay marka dagaalka ma ciidankiina macawisleyda unbaa qaaday mise ciidanka xoogga dalkuna way idin weheliyeen maya ciidanka macawisleyda qaaday ciidanka macawisleyda qaaday wax ciidan xoogga oo kaleo la raacay ma jiraan mase dowlad kaleo garabkeenna la raacday ma jiraan khasaare dhinaciina ma jiraa dhimashaya dhaawac toona
maya waxdan ayda in qasaar ha yaraatay dhaawac waxna soo gaaray ma jira waayay maxay idin ku kalifay inaad quri qaadataan oo shabaab la dagaalantaan dadka wali ma la wax ka dhigaysanayeen waxaan sida ay u yaqaanaan oo dadka wada yaqaanaa ninkii dal joogay ninkii gudub joogay deegaan aan ku waxa loo yaqaanaa xidid deeray ilaa iyo roob la geeddo ilaa iyo meesha jiraa saddexda buundo inta ka dhacay soomaa garay waayahay sababta al-shabaab ayaa shalay dad waxay ku laayeen deegaan u dhow degmada Maxaase gobolka Hiiraan waana tan keentay in dad badan ay ka caroodaan weerarkaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid lagu beegsaday dad aan waxba galabsan. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV. Shacab guryahoodii la burburiyey loona sheegay in beddel la siin doono ayaa ilaa hadda saaxiib la ah dhaxanta iyo qoraxda. Sida warkan ku anbaqaadayo Xasan Kaafi Xaaji. Qaar ka mid ah dadka leh milkiyadda dhulka ka soo horjeeda xirada tababarka ciidanka ee Turki Soomaa ayaa cabasho ka muujiyey dhulkooda oo ay sheegeen in ay la wareegtay dowladda loona ballanqaaday in beddel la siinayo laakiin dowladdu aysan ka dhabaynin ballanqaadkaasi. Muddo hadda laga jooga 3 sano ayay sheegeen in dhulkooda dharaar cad la geliyey Katrabiil kadibna dhulka lala simay guryihii uga dhisnaa arrintaasina ay ka dambeeyeen shakhsiyaad xilal sare ka hayay dowladdii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed mood ayay ka dalbadeen in arintan uu soo farageliyo maadaama dhulkooda ay u haystaan dokumenti sharci ah oo ay bixisay dawladdii dhexe 31 December 1989. Sheikh Maxamed Kulmiye Ahmed oo badi ay garanayaan in dhargaradka Soomaaliyeed qaybna ka ah milkiilayaasha dhulkan ayaa ugu horeyntii hadalka furay. Dhul dawladdu ka maarantay oo calaamadi ragi dhigay ay ka maarmeen oo garaashkaas Turkiga harada Turkiga xara ku abaaran bisaan idinka rabnaa inta kalena qof idinka ma rabtana la yidhi oon dowladda hoose u tagno fasax u soo qaadanay yaa maaragtay ragga oo maaragtay ugu garaada sarreeya ciidankayna oo qaranka ma jecli ciidanka walaxan sharaftoor ahayn inaan ku sheego ciidankayna waa inuu jecelnahay waa ciidan asluub badan shacabkuna aad u jecel yahay marka ma jecli inaan waxyaabo aan mudankoor ahayn inaan ku sheego laakiin duruuf ayaa igu qasabtay dawladda day wax naga soo doonato waa naga heli kartaa laakiin shacabka hala meeleeyo xuquuqdeena meel hala saaro ala kulli warkaasu dhiga oo laab u duleelo kuma uusan dhicin lisaan oo cadaalad rabana nala kulama hadlin dabeeco oo maaragtay mas-uulna nala kuma qaabilin dhulkii waana la ka kacshay gudihii waana la ka dumiyey wareegtadii hore oo farmaajana kuma uusan jirin dhulkaasu waxaan nahay dad shacaba oo dhulkooda ay qaata dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiga dhulkaasoo ku yaala xerada Turki Soom oo wadada Dejasiiro kasoo horjeedkeeda dhanka waqooyi oo soo xigta warshadda Nancaan baxarada Nancaan dhulkaas waxaan la ka qaatay 7 bishi 3-aad 2019 goor error ayaa macnaheena lagu soo dheelmaday gobernatorihii waqtigaas oo yari soo baabixiyay marka waana la jajabiyay baalwaana la geliyay waana la xirxiray dabadeedna macnaha dhulkii derbiya lagu wareegsaday qayb kamida qaybna way banaan tahay oo uma baahan inay dhahaan xilligaas dawladdu qaybti banaaneed oo ay dhahday uma baahnin dib ayay haddana macnaha haaska u wareegsadeen waa ay diideen dadkii lahaa in ay ku intifaacaan qaybti gudahana wixii naga galay waa ay ku jiraan xorada ayaa ku habsatay malana la kala macaamilin ilaa waqtigan waxaana laga joogaa 3 sano iyo dheeraad waxaan codsanaynaa dowladda cusub ka codsanaynaa gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamsa in dowladdii hore waa ku daalnay inay iyagu dhulkeena xuquuqda aan leenahay ay na siiyaan waayo haddii Ilaahay yiraahdo annaga duqa magaalada na og waxaana og maaratay wasiiradii la soo sheegay aadna og
oo kii gaashaandhigo hore waxaana og saraakiisha hadda joogto waxaana og maaratay degmada oo ku yaala dhulkaas oo degmada wadajir aan og waxaan rabnaa hadii ilaahay yiraahdo in xadgudubkaas iyo xoogaa sida naloo galay oo maaragtay raggayga hore ay sheegeen nagala shaafiyo oo nalala hadlo cadaaladan u baahannahay dadkaas ceelaa nabashayd noogu yiilay masaajidaa noogu tiilay waa la jejibshay dhankiina kaleo xagga isugu aruuraa leyi dhulka idin soo hera ku aruura xaggaanu soo sikana guryi meeshaan ku dhisannay mar labaadaa inta aan nagala jebiyey haddana waxaan maqlaynaa maaragtay waxyaaba oo maaragtay hadda inaan sheegno aan munaasib ahayn oo waxaa waaye maaragtay tagrifal ah waxaan doonaynaa annagu isu imaatikaynan iyo cabashadeennu waxay ku aadan tahay laba arrimood ayay ku aadan tahay midda koowaad waa ballanqaadkii dowladdu ay noo ballan qaaday markay dhulkeenna xoogga kula wareegtay inay noo bedeli doonto oysan ka dhabaynin waxaan ka nahay cabasho waxaan u sheegaynaa madaxda dalka ugu sarraysa u dhaaratay cadaaladda dadka iyo diinta iyo dalka iyo dadkaba u dhaaratay ayaan ogeysiinaynaa u sheegaynaa haddii la yidhaahdo haddii ay ka run sheegayaan waxay ku dhaarteen ugu dambayntii dadkan ayaa ku baaqay in dowladda xasan sheekh maxamuud si deg deg ah arrintan ay wax uga qabato maadaama dowladdii hore sida ay sheegeen ay dhagaha ka furaysatay in beddel la siiyo maadaama dhulkoodii dowladda ay la wareegtay xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv muqdisho soomaaliya ayaa ka mid noqotay guddiga fulinta ee baarlamaanada afrika shirkii xogeeyaasha guud ee baarlamaanada afrika oo dhacay intii u dhexeysay 29-kii ilaa 31-kii agoost ee xarunta baarlamaanaadka ee waa baarlamaanka afrika ee magaalada johannesburg ayaa waxaa xogeeyaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane cabdikariin xaaji cabdi buux loogu doortay xubin ka tirsan guddiga fulinta ee ururka xogeeyaasha afrika xubin ka mid noqoshada golaha fulinta ee baarlamaanka afrika ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee ay soomaaliya xilkaasi loo doorto markana senator siciid siyaad shirwa ayaa sheegay in galmudug ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda waa munaasabad lagu soo dhoweynayay senator siciid siyaad shirwac oo lagu qabtay magaalada malma ee dalka sweden munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka sweden iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka sweden ayaana munaasabaddan ugu tala galay in ay ku maamuusaan soo dhoweynta senatarka oo gaaray dalkaasi ugu horreyntii furitaanka xafladda soo dhoweynta senatarka waxaa ka hadlay maxamed salaad yarow abaaro ba-an iyadoo ay jiraan oo dadku ay aada iyo aada u liitaan oo aada iyo aada abaaro macnaha macluul ku dhow qarka loo saaran yahay baamnisna hadda qolyaha cadowga ah waxay xasuuq ba-an ka wadaan deegaanada galmudug iyo hirshabeelle magaalada hiiraan ee gobolka hiiraan soona beledweyne maanta u dambeysay waxaad arkayseen xasuuq ba-an dad shacaba oo aan waxba galabsan oo loo geystay qof walba waxaa laga yaabaa in si gaara walaal ama waalid ama qaraabanimo loo soo wacay laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan si guud uga tiiranyoonno ka xumaanno weliba aan nacaladno kuwaas yacni wax kale oo lagu tilmaami karaa ma jiraan senatarkana waxaan ka codsanaynaa ka mas-uuliyaddiisa heer walba ay gaarsiisan tahay in shacabka soomaaliyeed aan lagu cidlaynin cadowgaas senator siciid siyaad shirwac oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in golaha wasiirada galmudug ay hor dhigeen in sanadka soo socda xildhibaanada aysan dooran maamulka cusub laakiin ay dooran doonaan shacabka reer galmudug arrintaasina ay meelmarin doonaan baarlamaanka galmudug marka ay ka soo gudubto golaha wasiirada waxaan rabaa inaad iin sheego senator soomaaliyeedan ahay ka soo galay galmudug hadda waxaan baarlamaanka golaha wasiirada hor dhignay sanadka soo socda dowladda hadda soo socoto galmudug oo soo socda inaan mar dambe 89 xildhibaanay ka kooban yihiin xildhibaanada galmudug in aanaan dooran mar dambe xildhibaane dadka reer galmudug ay doortaan xildhibaankooda
iyo madaxweynahooda. Waxaan marsiinaa golaha wasiirada haddana baarlamaanka hor yaalla galmudug. Waxaan rajaynaynaa oo ilaahay idinka rajaynaya maalmaha soo socda halkaas inay lagu ansixiyo in sanadka soo waxaas taybkan taymka ku xiga in dadka reer galmudug ay u dareeraan codkoodana ay wax ku doortaan. Dowladda Soomaaliyeedna qorshaha koowaaday ugu jirtaa sababto ay tahay 329 xildhibaan ka koobanna 275 golaha shacabka la yidhaahdo iyo 44 oo loogu talagalay sida sharcigu yahay. Waxa ay nimankaani soo sameeyaan haddii sidii la rabo aysan noqon in loo gudbiyo aqalka sare oo markaas diidaa waa taqaanay aqal sare iyo aqal hoose isay u wada shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa waxyaalihii la soo maray annagu haddaan galmudug nahay waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo galabta. Dowladdii horena waa la shaqeynay, midda dambena waa garab taagan. Dhanka kale, senatarka oo ka hadlay dhacdadii dadka shacabka ahaa lagu laayay ee ka dhacday gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed hal meel ay uga soo wada jeestaan, waxauna tilmaamay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo amniga guud ahaan dalka. Waan rabaa Soomaalinimo inaan ku sheego Soomaaliya hadda waxaa dhibaatada ay ka jirta ay tahay gobolka Shabaab la yiraahdo. Bay Hiiraan meel u jirta magaalada Beledweyne haddaad qiyaaso 50 kilometer waxaa dhammay. Baabuurtii awal dadku waa iska dhex mari jireen, lacagay ka qaadan jireen, waa la iska dhex maraayay qofkii markaas aan ahayn qof la yaqaano dowladda ka tirsan. Dadkii oo war hayn oo saf soo galay oo raba inay lacagtii goostaan iyo warqadihii ay u samaysteen ay 7 gees kala mareen. Cunugaa laga dejin, odayaa laga dejin, gabaraa laga dejin, waxaa la arag oo la maqal waa aragteen hilbahoodii iyo maryaan lagu guray. Markaasaa la soo reeyay baabuur la dabay qabadsiiyey. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Gudahaan warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka Shabeelle qodobkaas ayaa ugu dambeeyay.